duuliyaha diyaaradda turkish ayaa geeriyooday kadib markii uu cudur kusoo booday inta uu ku guda jiray duulimaadkiisa taas oo qabsatay in diyaaradda turkiga ay ku degto xaalad deg dega magaalada new york sida ay sheegtay shirkada diyaaradaha diyaaradda ayaa ka kacday magaalo xeebeed ka tirsan dalka mareykanka fiidnimadii talaadada sida uu afhayeenka shirkadda ku daabacay barta ex oo horey loo yaqaanay twitter duuliyaha diyaaradda yrbas saddex boqol iyo konton kuna socotay magaalada istanbul ee dalka turkiga ayaa cudur kusoo booday inta uu duuliyey ayuu yihi afhayeenka kadib markii la ysku dayay in la siiyo gargaar deg dega oo aan guuleysan shaqaalaha diyaaradda oo uu ka mid yahay duuliyo kale iyo kaaliyihiisa ayaa go-aansaday in diyaaradda loo dejiyo xaalad deg deg a ha yeeshee wuu geeriyooday ka hor inta aan la degin duuliyahan oo konton iyo sagaal sano jir ahaa kana shaqaynayay shirkadda turkish airlins taiy sanadki ayaa maray baaritaan caafimaad bishii maars kaas oo aan muujin wax dhibaatooyin caafimaad ah sida laga soo xigtay afhayeenkakani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale